أمستين دولتي كان يعيد العك نسيني وحنا اللي لديه كنتم 50% كان ميسك سوسارة واحد يبقى نقول كينا يوين معسي يلي أنا جو حالا ربع بجت ككل الله بعد مركان مرينا إنه كي هراء وحي اللي قبتينا أو قالوا يدينتي اللي قول إيهو كونتيكا سفوه هرمر لو قالوا وقفكنا قيل وحي لل ودهين ديما كل رفاضهم بحيني مركان وحان ربنا فشل كان أو المرينة سين جوجيا نم لدى دين بحي أثدنا العكس يسين يسين مركا سو هنقول انتو اسكسي قاعدة وحي بحي يوحي كلا لك لقرنيني مركا تاو قادة وحاكا لو عطسنا إنا لامها أبنيغا إيو قوة performance intelligence إيو performance of the county أرورينا هين وراركا غاريسا كاونتي وحي أشقين لأدهو بجت كي أنغا سيدا نكون مارينو أسيمبليغا لو ما استعماله مركا وحان لنا controller of budget بجت كي غاريس نداميا سيدا أنكم مارينو لو ما استعماله وحانا عطسنا إنا شرعيها كجيران مامولكا ودنكا إيو دقنكا مالييدا إن لا استعماله سي توصي maxay la hadabay noqoto wa county gi inuu un mishaar kale ka shaqeeyo maxaa lagu qabanay biyaha looga baahan yahay hadda kal magaala la leeyo sangaylo iso aroor hayaan huluqo hadii biya laan aan maxaa lagu qabanay man noqon karto in la dhaho qoys hebel ruux shaqala loo qoray mahadli karaano waxa ma aha wax nidaam dowlad markan waxaan leena dadweynaha naftiisa waxyaalaha iniga naftiina rabtiin inaad ku kalmeysiin assembly-ga ama dadka mas'uuliyadda ni hayaan waxa runta dhabta la sheegayo inaad garab istaagtaan xaqa ma ku jiri karno konton iyo toddoba sano ay waddankan jirto inaan ku jirno biyo la'aan inay jirto inay gabdhaha annaga ay garaangariyaan garaangaris ilaa la soo garaangarin jiray waagii awowgayga uu noolaa ilaa haddatan nidaamiyan نقوم قرح سنة قوس أهان دين أهان نقوم قرح سنة إنا وحكا شقينو مركا وحالينا دادكا إياي أقلالين دادكا كسو دقال هايو أما مقاركا قبيلكا سو حيران هايو إيجا يفشلمان مسؤولية دي لو ديوي أيكو فشلمين مانا أقلالينا نغا وحالينا سار كدنبئ وصو سعدو تي عندهاي إلكاها لغد دي دونا tun noqonayso inaan isku garab istaagno ninka ragga muxuu qaban karaa baashi weyneedoo maalin hore abu aadan aad ugu buruuri jireen telemugadii waxoogaa jacbaa ku dhacday iyadana sidii bbi marka waxaan leenaa jacda ha ku sii socoto oon telemugadaas la sheegayo marka waxaan rabnaa mid ilaahu muqaamba ahaado haddaan aragno nin khibraddiisa nagu anfici karo maamulkiisa inaan doorano qasab bay nagu tahay laakiin dib dambe saar kale oo qoys ku salaysan inaanan xirin doonin taasna waa idinka ballan qaadaynaa mar dambena kuma fashilmi doonno dhaqaalaha noola dhiibay waddanka inaan dadweynaha si toosa ugu adeegno lillaahinimo eh aanan wixii qaban karno aan ka qabanno midda kale shalay waxaa codsanay annaga dhaqanka iyo maamulka dowladda in la kala saaro meeshan daraa dad baa na wareerinay duqey baa na raadinayeen sidoo annaga noola haysto meher annagoo noola haysto dhiig waxyaala aan munaasab ahayn baa nagula raadinay markan waxaan leenaa meel madax cari lagu kala buujisanayo dad nin kasta waa loo baahan karaa war laftan see loo buujin jiray laakiin mar hadday noqoto mid dastuur ku salaysan waxay ilatahay ninkii meesha loo xilsaare in loo daayo un inaad dhakhtar u tagto oo dhahdo daawad sida iigu qorayso aan kuu sheega ma dhici karto annaga inagaad na soo doorateen mas-uuliyadaad noo dhiibteen waanad nagu dacaayadaysiinaa fadhi ku dirirka markaad tagtiin kuwan waxba ma qaban karaano aad dhahdiina markaan aragno wixii cillad nagu eh aanan dhahno ka horgudiya dadweynaha dadkan carqalad ku noqda inaad haddana qoos dabad gashataan oo ogaadeennimo iyo qoosqoos iyo hebel loo shiro dowladnimona laga sugayo inay midho dhasho isma keenayso labada arrin marka haddaad leedihiin ka seexda waxba niimo weydinayne qabiilaan ku shaqaysanaynaa iyadana waa mid la garto laakiin berri ka maalin waadna caynaysiin igaan dhahnona tilaabo qaada war qoos hebel war waa lagu ducayna nin booliis oo nin tuug e fiijisanay haddaan dhahdo qabiilkayga waaye daah
tuuga ma laga qaban karaa? Ninkii booliska aabad dhahdaba war niyo ninkan iskaba dhaaf adiga qoyska inaga waay ma socoli dowladnimo ma jiri marka dowladnimada la sheegay waa idin sheegay waa dastuur iyo dal iyo dad dadnimada annaga ayaa su'aal ku jirtaa dastuur waan haysanaa dalna waan haysanaa wabi ganaala meesha noo maraya laba kilomitarna biyo waan gaarsiinlay ma soconayso saddex iyo toban bilyanna sanadkii waan qaataa mid soconayso ma aha waxaan hadda meeshan halkan ka xusi baarlamaanka kenya inay ogaadeen lacagaha laiska isticmaalayo jeeb dad iska gelayso inay dowladda sare noo haaso waxaa ka mid a lacagta lagu caawinaya isbitaalaha kuwan donas ay bixinayaan waanan ku garab taagannaa dastuurkaasna waan soo dhowaynaynaa waanan waxaanan leenaa mpyaasha meesha joogaan arrintaas inay xoog saaraan waxaa kaloo halkan ka sheegaynaa council of governors council of governors intay isku imaadeen leeyihiin waxaan ka hadlaynaa pensionkii governayaasha shaqaalihii adig kuu shaqaynaya pensionkeedaad bixin la'da wasiirre horaan dowladii hore ka soo shaqeeyeenaa pensionkeed la siin la'ya county public service board nimankii hore oo ritaya gareyeen oo lix sano idgay u dhammaatay yaa maal hore kootiini geeyeen garis adina intaad meel tagtaad leeda waxaan ka hadli pension markaan ritaya garee wixin qaadan karo waxaa ma soconayso shaqaalihii u hore oo horaan mas-uuliyadda kaa saarneed pensionkooda meel soo saar kootiinigan gaaris ku amri rabo inay lacag bixiyaan oo si xaq darre ay lacag ku qaadanayaan inaad walaalahaada siiso oo waddanka u shaqeeyeen yaa xil kaa saaran markan waxaan leenahay council of governors lacagahana iskaaga tatashanayaen ayagana in loo hagaajiyo dastuur in loo hagaajiyo ay ku ogolaadaan maamulka waddanka ma ogolaanayna ruux inuu ka tashado sidaa asaga lagu bixinayo waxaa hadda arrintii ka dhacday wajeer ay council of governors u yeerayay ninkii hore oo sharciga tuuray middaasna waxay tusinaysaa inay ayagun isku badbaadin hayeen waa dad wada fashilan fashilkaas ma inay garab ku yihiin mana ka ogolaanayno dastuurka ay gacanta iskaaga aasanayaan markan waxaan leenaa insha allaahu yarkana ducaha lagu kaalmeeyo nin kastaba wuxuu la imaaday yarkaas aan ku caawinno faatixadana ha loo maro insha allahu inuu ilaahay noo bogsiyo insha allah ilkaha waa laga dhidi xasan
بلي لسوء في دودة لحريتا ريتان كحريها قحوتيك الداب تاسيو الدولة دا يقوان ليسي فلال أمن الدراء مرة بضان هرين تاسي ايسون ومقطي انكستو حاطا الدولة دا يشاكتي ان حميل الله هذا حي وقت فربضان قحوتيك لما تيجي لي سوماليات يكونوا الحريها قحوتيك بل دوان ان هشيسي عيال جاري هشيسي دا سوحا كمي دها ان دتكي لك لقيبين ايو بل أرين تصدية كورونا بس وما سنتهت لمان حافظ إيوه مشهد متعورة صح